wargeyska caalamiga ah ee Foreign Policy oo wax ka qora arrimaha siyaasadda dibadda ee dalalka adduunka ayaa baahiye warbixin dheer oo wariye wax ka qora siyaasadda arrimaha dibaddu ay kaga faallootay dadaallada ictiraaf raadinta ee Somaliland. Lezan Jetal oo ah weyni wariyaha wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibadda fadhigeedu yahay magaalada Johannesburg ee caasimadda dalka Koonfur Afrika ayaa maqaal dheer ay ku baahisay wargeyska, waxay ku sheegtay in Somaliland muddo 7 sannadood ah dunidu ku baaqaysay inay ictiraaf madaxa banaanideeda, iyadoo soo bandhigaysa caqabadihii ay ka mid yihiin doorashooyin tilmaan u hanaanka dimuqraadiyadda ee hargelisay. Muddo 7 sano ah Somaliland waxay ku baaqaysaa madax banaanideeda iyadoo ah sida qaran madax banaan, ayay sheegtay, waxayna intaasi ku dartay in xilli ay Soomaali wajahayso dhibaato dimuqraadiyad la'aan halka Somaliland soo bandhigtay waxqabad muhiim ah, taasi oo ah ballaarinta dekedda berbera oo ku taala meel istaraatiijiya. Iyadoo Soomaaliya wajahayso dhibaatooyinka dimuqraadiyad la'aaneed, Somaliland waxay soo bandhigtay qaybta kontiinerada ee dekedda berbera oo ku taala meel istaraatiijiya. Waxay warbixintu sheegtay in Soomaaliland waalata doorashooyinka ay qabatay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax beesha caalamka u muujin kara awooddeeda dhaqaale, isla markaasina ay mudan tahay in beesha caalamku ay ictiraafto. Wakiilka Soomaaliland dalka Maraykanka Bashiir Good oo warbixintu wargeysku qoray lagu soo qaatay ayaa sheegay in Soomaaliland halkii loo baahnaa gaarin, balse ay aaminsan tahay in jidkii saxda ah hayso. Meelihin waanu wada sugnaysanahay, balse waxaanu leenahay waxaanu ku soconaa wadada saxda, ayuu yiri Bashiir Good. Waxaanu intaa ku daray in doorashada hawlaha Soomaaliland qabatay ay qayb uun ka tahay, balse ay jiraan meelaha kale ee Soomaaliland wax fiican ka qabatay. Doorashadu waa hal shay, laakiin waxaa jira meelaha aanu si fiican uga shaqaynay sida amniga iyo waxyaabo kale. Siyaasi darteed waxaanu rajaynaynaa inuu beesha caalamka ka loo qabsa aqoonsi, waayo waxaanu awood u yeelan doonaa inaan noqono xubin wanaagsan oo ka tirsan beesha caalamka. Wargeyska ayaa sidoo kale ka hadlay waxa aqoonsiraynta Soomaaliland u yeeli karo aragtida dalalka Midowga Afrika qaarkood ee qabaan haddii Soomaaliland la aqoonsanayn jiri karaan dalal Afrika oo gobollo ka mid ah madax banaanid dalban karaan. Sannadkii 1991 hogaamiyaashii Soomaaliland waxay go'aansadeen inay madax banaanidooda kala baxaan Soomaaliya, waxayna sameysteen siyaasad leh dhammaan astaamaha dowladnimada, lacag, baasaboor iyo madaxweyne u gaara. Waxay leedahay maalin qaran oo sannad kasta loo dabaaldego go'aanka goonisutaagu, ayuu sheegay wargeysku. Waxaanu intaasi ku daray in aqoonsi Soomaaliland hesho ay dib u dhigayaan dowladaha reer galbeedka qaarkood. Warbixinta uu wargeysku daabacay oo sii socota ayaa intaa ku dartay in Soomaaliland sii wadda dadaalkeeda ictiraaf raadinta, laakiin dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo kuwo kale ee reer galbeedku ay arrinta Soomaaliland dib u dhegayaan, Midowga Afrikana aanu go'aan ka gaari karin. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.